casharkii koowaad tobnaad waxaan ku baran doonaa inserti worksheet, habkii loo soo gashan lahaa worksheet excelkaaga. To insert sheet, si aad u soo gelisi sheet excelkaaga, a workbook must be contain at least one sheet. Waxaa waajiba workbook kasta inuu ka kooban yahay ugu yaraan hal warqad. Hal warqad wax ka yar lama aqbalayo. Haddaba ka kaalay intaa waajibka ka kaalay saa u soo gashan lahayd sheet cusub ama warqad dheeraada. Open your excelkaaga soo furo, select waxaad doorataa the blush icon. Blush iconta ama calaamad dheere fargeesta clicksi waxaana ku taalay sida ku hagaya at the bottom of screen, halka hoose ee screenkeena halkan oo kale ayay inooga soo bixi doontaa markaan excelka dhex joogno. Sheet will insert, warqad ama sheet cusub ayaa kuusoo kordhaysa. Also you can use, sidoo kale waxaad isticmaali kartaa inaad soo furti excelkaagii, click home tab, tagti home tabka, ogow automatically buu home tabka markaa soo furti uu joogaada. Click waxaad doorataa cell group, sidaan kusoo qaadanay casharkan casharka horeeyaba waxay leeyihiin groups baa jira, home kasta wuxuu leeyahay groupyo. Markaa groupka loo yaqaano cell group ayaad dooranaysaa. Waxaad farta gelin doontaa ama kirikareen doontaa meeshay ku qoran tahay insert. Inserti meeshay ku qoran tahay ayaan kirikareynayaa. Markaasaa waxaan dooranayaa sheet, saas ayaa waxay soo gelaysaa warqad cusub. Waa habka labaad. Habka saddexaad u kaala, or use like this ama waxaad isticmaashaa sidoonoo kale. Wuxuu ku leeyahay open, soo furo excelkaagii, right click see on the open sheet, warqadda ku furan dusheeda right click see. Click waxaad kiligareysaa insert kiligare, markaana iyadana waxay kusoo gelaysaa warqad cusub oo dheeraada. Waa saddex hab oo loo soo gashan karo warqad sheetkaaga. To delete a sheet, habkaad u dhiligarey lahayd ama u saari lahayd sheetkaas soo gelisay. Open your excel, excelkaaga soo fur, automatically home is selected, si caadiya ama automatically ayuu u dooran yahay home tabku. In a cell group, groupka loo yaqaano cellka adoo jooga, choose waxaad doorataa delete sheet. Delete sheet dooro, sheet will be deleted, warqadii waa la saari doonaa ama waxay noqon doontaa mid kaa baxda. Or use like this ama sidan habka kale isticmaal, open soo furo excelkaagii, right click see should be deleted, right click waxay saawqada dandeedna waxaad kili garaysaa sheet will remove, delete waad kili garaynaysaa, markaa sheetkaagii waxay noqon doontaa mid baxda. Practicalka ila fiiri haddaba, saddex hab ayaa loo soo gelin karaa sheet cusub. Habka koowaad waxaan ku yidhi waa inaad tagti calaamadan balaaska ay ku qoran tahay oo aad kili garaysi. U imo haddaba calaamada balaaska, waxaa ku qoran new sheet ayaa haga hoose kaaga soo baxaysa. Halkan hoose waa aragta waan filayaa new sheet ayaa ku qoran, click baan siinayaa, waxaa isoo galay sheetkii labaad. Habka xiga ee loo soo gelin karo sheet waxaan ku yidhi waxaad tagaysaa home tabka ama isagaa ku doorana soo furo keliya excelkaaga. Waxaad ka tagtaa baan ku yidhi groupka loo yaqaano sales. Sales waa kan groupkan ayaa la dhahaa sales. Waxaad doorataa baan ku yidhi farta gelisaa insert meeshay ku qoran tahay. Insert waa halkan daaqadna farta geli. Waxaa kusoo baxaysa tixitaankan, optionan ayuu ku taxayaa. Waxaad ka doorataa meeshay ku qoran tahay insert sheet, waxay soo geli doonaa sheetkii saddexaad ama sheet saddexaad. Hadda laba sheet bay u jira, kow iyo laba, mid saddexaad ayaa soo geli doona, kan click siiyo. Waka uu soo galay sheetkii saddexaad ayaa soo galay. Aan ku celiyo halkan farta geli, tan click sii bes. Waxay soo galay afar sheet, kow, laba, saddex iyo afar, afarta sheet ayaa soo galay. Aan ku tuso habka kale ee loo soo gelin karo sheet. Waxaan ku yidhi waxaad tagtaa warqadda ku furan ama sheetka ku furantay, dushiisa waxaa siisaa right click, danteedna waxaa doortay meesha ku qoran tahay insert.
halkan ayaa kusoo bixi doontaa. Waxaad ka dooranaysaa worksheet ayay dooran oo okay baan iska leeyahay. Waxaa soo galay T-shirt aan 3, 2, 3, 4, 5 aan ku celiyo saanus geliyo mid lixaad. Right click si insert dooro okay iska dhig. Hadda waxaa soo galay ama aan haystaa 6 sheet. Hadda waxaan rabaa inaan dhilido aan u dhilido 2 hab. Habka kowaad waxaan ku helkay markaad joogti waxaa tagtaa sales meesha ku qoran tahay ama sales group. Sales group waa kan groupkan halkan farta gala ku qoran tahay delete. Daaqadna kusoo baxas waxaad ka doorataa delete sheet warqad iga saar. Click waan siinayaa warqad baad iga baxday. Ta ku xigta soo gelay delete. Warqad kale ayaa iga baxday. Soo laaba haddana delete sheet. Waxay hadhay 6 warqadood. Waxaan rabaa inaan 3 ku saaro habkii kale. Warqadda uu imow right click si waxaad doorataa delete. Way baxasaa. Waxaan ku yidhi right click si deletor. Haddaba waxaan ku yidhi waxaa must be kuu ah oo waajib kuu ah at least ugu yaraanee ku furan tahay 1 warqad. Haddaba waxaan isku dayaa inaan warqadda kaliya ii furan aan iska dhilido si aad u ogaati xeerka aan kuu sheegay waajibka kuu ahaa. Warqadda runimow right click si delete si wuu kaa diidayaa ama wuxuu dhahayaa lama ogola.